degmada Gebdelo waxay ka mid tahay 9 degmo ee gobolka City. Waxayna xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile u jirtaa masaafo lagu qiyaaso ilaa 107 km. Hab-nololeedka bulshada ku dhaqan degmada Gebdelo intooda badan waa bulsho xoolo raacata ah, isla markaana noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool, taas oo degmada ka dhigtay mid hodan ku ah khayraadka xoolaha nool sida lo'da, ariga iyo geela. Degmadu waxay ka kooban tahay 15 qabaale, waxayna xuduud la wadaagtaa degmada Ishaca, degmada Shiniile, degmada Erar iyo waliba sidoo kale degmada Hadhaqaale. Sidoo kale waxay xuduud dheer la wadaagtaa deegaanka Canfarta iyo waliba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanad miisaaniyadka 2013 waxaa degmada Gebdelo laga fuliyey mashaariic kala duwan oo u badan horumarinta aasaasiga. Mashaariicdaas oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ee bulshada xoolo dhaqatada. Gudoomiyaha degmada Gebdelo ee gobolka City Mudane Cabdi Qalin Ismaaciil ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda guud ee degmada ee dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Horbixi xaaladda guud ee degmada dhinacyo badan bay taaban doontaa insha Allah. Degmadu si guud waa nabad weeye marka laga tago dhinaca galbeedka ama dhanka maxay ahayd Canfarta xadka aan la leenahay. Marka guud ahaan wax dhibaato hoosaas oo waqti xaadirkan taaban ma jirto. Degmadu waa nabad weeye, dagaalo saasna ma jiraan, dhaqdhaqaaqyo yar oo meelahan qalactu iyo kabaabiga furimahaas ama meelaha Canfarta xadka aan ku leenahay dhaqdhaqaaqyo la isku arko mooye. Wax dagaal ama wax dhibaato weyn kasaasi ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaq baa jira. Diyaar garowa iyo maxaa la yidhaahdaa waddo xaggan laga soo jiray iyado howlo noocaasi u jirta. Ilaalada iyo dadkan waxay xoolaha suufinayna way is arkaan. Marka wax ka dhibaato hoosaas oo taagan oo waqti xaadirkan aan aada uga sadaari karnayna ma jirto, laakiin xaalad mar walba la taxadiro oo lays ilaaliyo mudan ayaan ku jirnaa insha Allah. Si guud degmadu waa degmo ballaaran, waxay xad la leedahay 3 degmo oo gobolka sita ka tirsan. Degmada Hadhaqaale, degmada Shiniile iyo degmada Erar, 3 degmo xad bay la leedahay. Xagga waqooyigana waxay xad kala leedahay maxaa la leedahay Jabuuti oo dakhliga kabaabigaas xad baan kala leenahay. Dhankana Canfarta ayaan xad la leenahay. Intaas bay xad la leedahay degmada Shiniile. Mashaariicdii sanadka 2013 sanad miisaaniyadda tirsiga Itoobiya waa gebagabo, waan soo gebagabeynay dhammaan mashaariicdii, waa dhammaystirmeen. Mashaariicuna waxay u badnaayeen horumar, dhinaca horumarka u badnaayeen dhismayaal bay u badnaayeen, xagga waxbarashada haddii ay tahay, dhanka caafimaadka haddii ay tahay, xoolaha iyo intay tahay caafimaadka xoolaha, xagga biyaha haddii ay tahay, dhammaan xafiisyada horumarka ayay u badnaayeen. Marka xafiisyo waa gebagebo, waan dhammaystirnay. Wax maxay ahayd hadda dhimani ma jirto, dhammaan mashaariicihii waa dhammaystiran yihiin. Mashaariicda sanad miisaaniyadka 2013 degmada laga fuliyey, kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah mashruuca guryaha kabinetka, mashruuca guryaha macallimiinta wax ka barta dugsiga magaalada Xaariso, dhismaha saldhigga cusub ee booliska iyo gelinta magaalada Xaariso, dhismaha bakhaarka iyo weliba sidoo kale dhismayaasha deyrka xafiisyada maamulka, xafiiska maaliyadda iyo qaar kaloo ka mid ah xafiisyada degmadaasi. Guud ahaan mashaariicdan degmada laga fuliyey islamarkaasna xadhigga laga jaray ayaa waxaa ku baxday in ka badan 30 milyan oo bir, kuwaas oo intooda badan laga fuliyey xarunta degmada, halka qaar kaloo badana laga hirgashay tuulooyinka kale ee degmadu ka kooban tahay. Barnaamijkeena gaarka ayaan waxaan ku soo qaadanaynaa xadjirkii mashaariicdii laga fuliyey xarunta degmada ee magaalada Xaariso, oo ay ka mid yihiin dhismaha guryaha kabinetka degmada, dhismaha guryaha macallimiinta iyo waliba sidoo kale dhismaha saldhigga booliska degmada. Waxaana xadhigga ka jiray gudoomiyaha degmada Gebdelo ee gobolka City Mudane Cabdi Qalin Ismaaciil, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Gebdelo Mudane Yaasiin Maxamed Meerane, iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah kabinetka degmada, waxgaradka iyo culimaawdiinka degmadaasi. Waxaana ugu horreyn xadhigga laga jaray dhismaha saldhigga booliska oo ka qayb qaadanaya adeeg bixinta islamarkaasna kor u qaadaya hirgelinta sarreynta sharciga. Gudoomiyaha degmada Gebdelo ee gobolka City Mudane Cabdi Qalin Ismaaciil ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii mashruucii horeeyay xadhigga laga jaray, kaas oo ahaa dhismaha cusub ee saldhigga booliska, si adeega boolisku bixinaya u helo goob rasmi isla markaasna ku haboon qaabilada loo adeegayaasha. Waxay u baahan tahay halkii ay ku shaqeyn lahayd bay u baahan tahay, xafiisadii bay u baahan tahay. Marka haddii de saldhigga boolisku una jiro, horta kulli wax shaqeynaya ma jirin. Markaas aad arkaysin bergii hore geedaha guryahaas ayaa lagu shaqeynayay, dadka meel lagu xidhan ma lahayd, ragga iyo dumarka meel lagu kala soocoo jeelkii ma lahayd, meeshay maxayd xafiiska ay lahayn ma lahayd. Marka imika waa waaxdhan oo dhammaystiran, dhismee loo baahnaana sidii loo baahnaa ayaan dhammaystirnay. Markaas sareynta sharcigu halkii laga rabay iyo gaadhaysaa baan yaan qabnaa haddii Allah wada lahaydna.
إذا كان مثلاً أدب مثلاً تيم صار عندنا سرعوا هالكلام ربي يجاري سأدنا وبرشدة كلا ضمنين يأدوا علني سابان ينقبنا شو كلا قار كم إذا علم أودين كي وحكرت كوك قيب قادني يحرق جركي مشروع عص أيات المامي إنه كقيب قادني هرجرين تسرع أنت شرعي shada wax weyn baa wala dahay adeeg bixinta xaruntii booliska ee soo marnay iyo isku xirka caafimaadka iyo isku xirka maaratay xarumaha maaratay ciyaalka macallimiinta wax weyn baa wala dahay maanta yaani waxa ku jireen kulkora mubdi iyo meel ay seexdaan bay laayeen maanta se xarunta maanta loo sameeyay xadiga laga jaray waa kuwa lagu raaxaysanayo horumarka lagu gaaray weeyaan labada xarunoodba faa'iido weyn boqolkiiba boqol bay u leedahay maanta degmada gabloolu deegaanku dhaliyay daabka wakay maanta dan kala waxay u baahan tahay yaani wels garsiin iyo maratay iyo center loo sameeyo yaa u hadhare wixii kala dhawaa loo dhameystiray way fiican tahay soo dhaweeyna faa'iido badan way noogu jirtaa hadii ilaahay raaw halkii kala dambeynta iyo sharciiga iyo faa'iidadii ay lahayd ee loogu tala galay oo maanta qodobka laga jiray weyn aad baan soo dhaweeyna ilaahay mahdiis maanta tii sharciiga lagu baareeyay weyn ee wixii qaldan iyo wixii qodob lagu kala garanay weeyaa intaa kadib waxaa xariga laga jiray dhismaha guryaha macallimiinta iyagu wax ka bara dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada xariiso ee xarunta degmada gabloolu ee gobolka shati danka sektorka waxbarashada run ahaantii markaan wax kaaga tilmaamo macallimiin aad u fara badan baan joogto degmadana degmo cusub baaheed baahi badan oo guryo la'aan ah maadaama jirto macallimiintana dhibaato badan ay ka soo gaadhay xafiiska waxbarashada iyo baahidoodii markuu hoos soo eegay mudnaanta koowaad wuxuu siiyey in macallimiinta si koobtoodii iyo waxbarashadoodii ardayd tayale u soo saraan in baahidooda ka qabjirno oo guryihii aan u dhisno maanta maasha allah guryihii waxbarashada ee macallimiinta maanta annaka xariga ka jaranno waa ilaahay maadi kolay baahidii weynayd dhanka macallimiinta gurya la'aanta ka haysata maanta inay ka kaftoomin ayaan jecelnahay mustaqbalkana insha allah waxaan rajaynaynaa in macallimiinta aan gaadhsiino oo guryaha baahida guryahana ka qabtirno marka macallimiinta kolkii baahidooda laga qabtiro ardadii iyo wixii mustaqbalkii iyo jeenkii fiican inay soo saraan ayaa meesha ka soo baxayso marka macallimiin aad u fara badan oo iska dhibaataysan oo gurya la'aan ayaa ka jirtaheed maanta laakiin baahidii ugu weyneyd ee gurya la'aantii inay ka kaftoomin ayaan jecelnahay mustaqbalkana insha allah waxaan rajaynaa inaan kasii ballaarino aan gaarsiino kadibna waxaa loo dhaqaaqay ilaa iyo gurya wadareedka loogu talagalay kabinetka degmada oo iyaguna ka mid a mashaariicdii sanad miisaaniyadka 2013 degmada laga fuliyey waxaana ka jiray xariga guddoomiyaha maamulka degmada gabloolay gobolka city mudane cabdiqaliin ismaaciil iyo weliba sidoo kale kabinetka degmadaasi bismillah gurigan inaga dambeeyay ama gibidan ugu dhex jira san arkayna waa guri wadareed weeye waxaa loogu talagalay guriyeynta kabinetka inay galaan sidii horeyba aan xaggan han usoo xadhigi jarayn waxaa jira gurigii maxayad shaqaalaha oo gaar ahaan macallimiinta loogu talagalay marka shaqaalaha dowladda haddii kabinet tahay iyo haddii macallimiinta tahay maadaama guri yaraan ay ka jirta degmada degmooyinka cusbaa ay tahay iyaan ku talagalay si maxay ahayd guriyeyn fara badan ama guriyeynta inaan qabanno sanadkan sanadaha dambena insha allah yadnaba lagu sari doonaa marka maadaama guryuhu ay yar yihiin degmaduna degma hadda soo koraysa ay tahay oo guryuhu hagaagsan oo kira aan la helaynin si brotokoolkii loo ilaaliyo midda kale moraalkii shaqaalaha iyo kabinetkaba aan usoo jiidano yaanu qabanay guryeynta sanadkan 2013 ayaa kamid tahay ee dowladda weyne insha allah sanadkanna waan ku guda jiraa inaan sii wadno magaaladana sii magaalino sii ballaarino waad mahadsantiin sanadkan waxaan qabanay mashaariic fara badan mashaariicdaasoo iskugu jirta kuwo caafimaadka ah waxbarashada ah biyaha iyo maxay ahaydeena beeraha nolosha maxay ahaydeena aasaasiga kuwo wax ka tarayaa la qabtay mashaariicda ugu waaweyn ee sanadkan aan qabanay waxaa ka mid ah biyogelinta magaaladan xaariso oo aada loogu baahnaa oon sanadkii oon reservoirka aan dhisnay sanadkanna aan gurtu guri gelinay magaalada meel kastana laga cabayo ayaa ugu waaweyn waxaa kaloo ku xigta caafimaad xarumo caafimaad oo waxaan dhisnay maxay ahaydeena ilaa iyo 4 xarumo caafimaad baan dhisnay dugsiyo waxaan dhisnay hal dugsi diirirka xafiisyada degmada oo maxaydeena saddex aan iyadana maxaydeena diirka aan u samaynay waxaa kaloon samaynay maxaydeena guriwadeedkan hadda aan joogno waxaa kaloon haddana samaynay xaruntii booliiska oo muddo badan meel yaroo baabacsan ay ku shaqaynayeen isla markaana maxaydeena baahi weyn loogu qabay meeshii xataa dadka lagu xidhayay oo marka hore maxaydeena aad
aad u baabacsanayd booliska xarunta booliska oo kuwa ugu waaweyn aan sameynay waxaan kaloo sameynay macallimiinta oo markay halkan timaado maadaama degmadu ay degmooyinkii cusbaa ay ka mid tahay isla markaana guryo badan ayna ka jirin guryo ka waayi jiray macallimiintaas oo guryo u dhisnay kuwaasna waxay ka mid tahay iyaduna mashaariicaha waaweyn ee aan sameynay marka inahaasaa ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee sanadkan aan sameynay waa soddon milyan iyo sagaal boqol iyo labaatan kun oo birka etoobiya ayaa ku baxday sanadkan mashaariicda degmada nolosha maxay ka tari kartaa baa isleedahay adeega wax badan bay ka tari kartaa xagga maxay ahayd inay mashaariicda intaa lacag markii la dhisayey dadka halkan u dhashay baa dhisay gaar ahaan maxay ahdeen dadka maxay ahdeen ay muruqmaalka ah xaggana laga soo qaatay isla markaana wax badan bay kusoo kordhiyeen oo dadkaasi noloshooday ku dabarayeen xagga kale maxay ahdeen mashaariicda degmada laga dhiso o dhan hadday biyo tahay hadday dugsi tahay hadday caafimaad tahay waxay kor u qaadaysaa maxay ahdeen horumarintii magaaladan degmadan ayay kor u qaadaysaa baan isleahay sidoo kale waxaa magaalada xaariso ee xarunta degmada gabreelu laga fuliyey mashruuca biyogelinta kuwaasoo isugu jira mashaariicdii degmada iyo weliba sidoo kale mashruuca LLRB isla markaasna magaalada biyogelin loo sameeyey sida uu sheegayo madaxa xafiiska biyaha ee degmada gabreelu mudane maxamed cawaale axmed kolley sanadkan labada kun iyo saddex iyo tobanka dhinaca mashaariicda dhinaca biyaha waxaan qabanay ahayd hal mashruuc oo biyogelin magaalada xaariso ah oo miisaaniyadda degmada aan ka qabanay mashruucaasoo dhan biyogelintiisu 1.5 kilomitr ah tuunba ahaan macnaha mashruucaas kaydka sanadkii horaan dhisnay ahayd laakiin hadda biyogelinta maan qabanay ahayd marka mashruucii muddo 2 bilood ah hadda waa laga faa'iidaystaa macnaha intuu dhammaaday ayaa laga faa'iidaystaa waxaa intaa dheer oon xarunta degmada aan ka qabanay mashruuca LRB kayd kaloo isaguna gaaro biyogelin gaaro oo loogu talagalay barakacyaasha kasoo barakacay meelaha colaadihii iyo maaragtay abaaruhu ay sameeyeen kaasna haddaba laga faa'iidaystaa oo u dhammaaday macnaha marka intaas waa intii xarunta degmada laakiin guud ahaan mashaariicda biyaha markaan ka hadalno waxaa kaloo jirtaa biyogelin aan ka qabanay qabalaha la yidhaaho Fadhato qabalahaas uu ku badan yahay laftigiisu barakacyaal dad u badan dadkaas oo ku barakacay daad mar saameeyey iyo abaaraha soona noqonaya awgeed marka qabalahaas waxaa jiray ahayd ceel qodan oo aan dhammaystinayn laakiin ceelku qodnaa laakiin waxa laga faa'iidsanay ma jirin bay marka annaku la kaashanayna mashruuca LRB waxaan sameynay sanadkan ceelkii in laga faa'iidaysto isla markaana hadda waa laga faa'iidaystaa oo dhammaaday biyogelintii baa la sameeyey marka annaku markaan la kaashinaynay LRB ka qayb ahaan degmo ahaan waxaan geynay bamkii iyo generatorkii iyo generator housekii oo aan dhisnay mashruucan LRB-na waxaa laga kabargeliyey 2.5 kilomitr 2.5 kilomitr tuunbadhan iyo qasabadii ku dhadhacay iyo waterweyntiyadii dayactirka kaydka waxaasoo dhan waxaa la kabargeliyey markaa mashruuca isku soo duuba hadda bulshadaasi way ka faa'iidaystaa weyn ceelkaas afka daboola degmada gabreelu ee gobolka city ayaa ka mid ah degmooyinka deegaanka soomaalida ee laga hirgeshay isgaarsiinta kumeelgaadhka ah ee fiisaadka loo yaqaan si ay bulshadu uga faa'iidaysato dhinaca war isgaarsiinta taas oo qayb muhiima ka qaadanaysa xidhiirka dadweynaha ee bulshada xoolo dhaqatada dhinaca isweydaarsiga xogta ganacsiga iyo adeega iyo waxoogaa xawaashi xawaashkii dheerigana waxay usoo ritaa 200 xawaashan igu soo rit iyo waxa weeyaan iyo in carton biteria waxa weeyaan waxay u leedahay 100% waa faa'iido noo kordhay weeyaan faa'iido weyn baa u dhaxaysa 100% weeyaan macnaha ayaa u dhaxaysa kolkaana kani kale caateen kale taagayo ayaa 100% noqon karaa kani 100% buu noqday war sidii hore waxaan u nahay dad eeg in dalabaan hayn oo madow jooga imika il baa noo bariiqday insha allahu takala in noo bariiqday ayaa rabnaa waa kale ugu jiro 100% faa'iida noo leedahay eeg jabuuti danaan ku leedahay dadkayga jooga etoobiyada waa dadkayga kol kasta waa la hadlaa jabuutina dadkayga galo nuuc kasta waa la hadlaa dan aan leedahay ma jirto dan haddaa diriba ka leahay gaadhiga jaaska igu soo rida waxay igu soo qaada waxaasaa u baahnahay wax kastaan ilahaa kolkaa waxa weeyaan dad indhalabaan hay imikara iftiin jooga macnaha hadal murtidii dad kolkoo madow jooga iftiinna jooganna 100% faa'iidan haynaa
إلهي بمسك إلهي بمركب رقم هنلاقى إنا وحنا كعثنا يا وائل نو برغضة تكلم إنه نقول سيدرو دلودي أتيك دار الله وضو إنه نصيحة جيو سيدك دكان نقول نبيا كرمنا ساسا ولا الكوسو كبيا إن هذا الكي كانوا ما هاد بلو علينا تسك إنه سمي ما مركي أنا كانوا نقول دقا غاي افتي ما جو نايم كوا آها وكان دارو بنا وانا كديم كبول كبول أبر عشان مش ملك سيد جوكتو بل عقل وصو شو بل حق حرير كي كذا وفز تهدو بكو والد إن تسك سيدير جبتو جوين هذا بكم الله تعالى نام ألو هو إذا وين بكتاي صار جبرو قريك هذا عيابة هاي وحن كبلاه مجايب بسم الله الرحمن الرحيم وفارح عرسون وحن هاي درول كام بلاستا وحن أدقم هذا علني يا وربهن تاي سكرسين تاي نو قد بسي كمل قار تاي نو سمسي وحن كربنا نتي جوكتا ده هيدين نو سمسي أدبنا نو علني ورأب بي فايدة أقول هذا هاي مرك هرب وحلمة هلمة هاي نو وحن ورسكرسين gaariga jaad kale isku soo dhiibay farriin laakiin ima ka ahan laakiin hadda halkaan aad ka wacaysa jibuuti baad la hadli toobiya la hadli meel ka saal la hadlaysa aad bay u fiican tahay aad baan ugu mahadcelinayna marka waxaan ka rabnaa tii joogtada aad inoo keento leer keenayna noogu xajisaan aad uga rajaynayna aad baan ugu mahadcelinayna isgaarsiinta ku meel gaarka ayay bulshada iyo maamulka degmadu uga faa'iideystaan dhinaca telefoonka hadalka iyo adeegsiga khadka internetka soo kale isgaarsiinta ku meel ee degmada Gabreel laga hirgeliyay waxa kale oo barbar socday isla markaana dhismihiisa uu socdaa aasaaska birta aanteenada rasmiga ah oo shirkadda warshigaarsiinta Ethio Telecom ay ka taageysho bartamaha magaalada Xariiso ee xarunta degmada Gabreel si ay bulshadu u hesho adeeg warshigaarsiineed ee joogtada ah oo ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee bulshada xoolo dhaqatada iyo kuwa magaalooyinka umad waxay xoog saartay degmadan horumarinta aasaasiga ah sida markaas gaarsiintii la yeeshay oo heli lahayd in xog la saaro sida hore loo wadaagsanaa digmooyin la dhowri soo digmaa waxa la sameeyay 15 kamid ay ka mid tahay digmadani in gaarsiin ku meel gaar ah loo sameeyo gaarsiin saaso la yiraahdo nooc loo yaqaan visa fa loo yaqaan marka waa la sameeyay taas inta la sameeyay hadda nasiib wanaag in muddo 3 bilood ah waan ka faa'iideysanay taas ku meel gaarka ah intaas kadib waxa haddana xoog la saaray birtii caadiga ahayd in la taageero mobaylta tawarkii caadiga marka taana dadaal badan kadib waxa la wada bixiyay degmooyin badan oo deegaanka kamid ah iyo iyana kamid ah tiina xoog waa lagu saaray gaar ahaan xafiiska madaxtooyada aad baan ugu mahadnaqaynaa sababtoo ah wax badan oo daahsanaa oo kala daahsanaa oo nidaamkii uu kala daahsanaa xubno loogu soo madabay macnaha in qaybtaas ama kaariyada qaybta horumarka waaxyaha federaalka ah ayaa xoog saaray marka maanta kolay mashruuc uu daahay oo waqtigii la bixiyey ilaa hadda inuu dhammaaday laakiin sababo jira awgeed hadan wuxuu socdaa muddo dhowna in laga faa'iideysan doono iyan umalayn doonaa sababahan waxay noo sheegeen kolkan la xirinay cidii qandaraaska qaadatay waxay noo sheegeen kow in xagga sawirka lagu la shubayo birta gudaha inay dhibaato ka jirto ay horey uga helin maaragtay national cemento marka xukuumaddana waa ka wargelinay xukuumaddana way ka gacan siisay hadda way yimaadeen sawirkii way keeneen way socdaan marka waxaan filaynaa insha Allah haddii la ilaamo muddo dhow inaan maragtay ka faa'iideysano halka waxa weeyaan horta waxba soo fudaydiya marka waxaan helay waan oran karaa anagu imika degma ahaan inaan la xirino gobolkii iyo deegaankii waxaan tagaynay qadalaha ugu soo dhow oo ma taqaanay ilaa 60 km qabalaha santigni laftigeega maalin aan helo networkii wirelesska iyo maalin aan weyn waana wireless iyee ahayd laakiin hadda waxaan haysanaa internetkii oo wifi ah waxaan ku direynaa reportigii toos oo wifi ah bulshadii waxay helaysaa halkan telefoon laga dirsan jiray ma jirin laakiin hadda waad arki doontaan kulay meesha laga dirayo bulshadiina waxay u jirtaa fiib sidoo kale ambulansiyada adeega ambulansiyada ee dhibaato xoog leh naga haysatay macnaha qofka imika farato ama xore qadalahaas haday isku go'ayso hooyo
أنا كنا لما سحريري كده يعني بيجات كم بفرن لو سدي بيجي لكن هذا واحد وين يجينا كيرا مرمر وده أي بس كاي سانة يستعمله أنا أقول لكن كم أنا ده صالح ما كان أمبلاسكي كل كابو الله ترى يا كي ما كان أدي جينو عاسها هي أت وفضل هذه سواء كلا بشر لفتي هذا كورد أنا كو دولة ما نهوج كلهم قالوا كحسنا كل كان ريبورت بيننا أدي جينا أدي سنين قريرين لكن بولشيد ما دام يهيسن دبعت حيوق له يستين هذا لكن أب بيقولنستين هكذا بيكنا درسان برامج كين نجار كا أنت أسيو كودنيا أنت عندي برامج لما دام كل ميدونه وحيدن كودافيا نبيت كليو نبيت كليو.